بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إيمر وين دعال لدى أدون كميال والبوات كجوكتان شمعوان أكسن وحانو كهالي دونا حسرد دكا تاكتاكن بيرتا بونكاي أو صلدك لغا ديغايو تركيغا إيو قدر مشاريع بلاران لغا فولين أيو ميلان أدنا وحربنا برنامج كان إنا كغا هدلنو maalinta sabtida ah sidaan ogeysiiska soo dhignay islaamka balantu inuu qiimeeya waa wax weyn laakiin waxaan uga soo hormarinay xaaladda hadda taagan xasaradda ka taagan beertaasi soomaalidu waxay tiraahdaa balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta male saddexaan u kala qaadi doonaa siyaasi dan guud iyo dan gaar ayaan u kala qaadi doonaa beertaasi markaan ka hadlayno ayaan dhawey beertaasi waxaa loo dhagax dhigay oo madaxweyne lafta gareen uu dhax dhigay mashruucaasi ballaaran oo u danta qaranka Mainland waxaanu sheegnay in dadka laba jibaar saddex jibaar lacag la siiyay la qanciyay fermooyin ay dhigeen sidaas aan sheegnay kama noqonayno waa xaqiiqo laakiin dadka ayaa isbarbar yaacaya يعني باشا نفس الدهدة ايا اسبربر يعجرة عبد عسيس اللفتة قران وانين قرات اح وانين وح معنيه بدن فهم ايا لكن لطليال ادو حنبولي قول اياها اساقة سياسية اه او هوستك قجرة لعقواء اوسيي اياقا دادك عسي وكيل كان نقضي دادك ديغان كدقنا اي اسكالها دولك كدبنا اياقيا كحيي جيي انقنا وربحين تانشاقنا واصحو اسلا دادك ayaa lacag la siiyay laakiin dadkii deegaanka joogay oo markaysay dhulka iska lahaa rasmiga ahaa waa kuwa cabanaya baaritaan dheeraan gelinay 24 saacadood kadib waxaana soo ogaanay marka meesha qaladka uu ka jiro iyo sida dawada ay tahay iyo talada ugu fiican aan siinayno hadaba waxaan rabnaa inaan juqraafiga aan ku hormarno dhulkaasi marka ugu horeysa markaas kadibna aan u soo noqono siyaasiga markaas kadib villa Soomaaliya ilaa isha baydhabo ayay taxantahay arinta kadibna dadka dhulka iska leh deegaanka xaqooda oo laakiin afar jablayaal ay ku shaqeysteen inaan ka hadalno sida ay tahay horta ma arkayse meesha la isku haysta waa xaqee hadda cabashada ay ka jirto qaranka Mainland saldhiga Turkiga iyo qadar looga sameynayo ha hilmaamin waxaan u baahanahay miskaxdeena inaan ballaarino digil iyo mariflaha dawladdu waa loo keen jiray waana la sandulay jiray laakiin maanta inay iyagu dawlad yihiin digil iyo mariflaha inaa dawlad tahay dawladnimada dulqaad ay u baahan tahay dawladnimadu ay wada shaqeyn ay u baahan tahay ha hilmaamina hilib geelan inaan ka nasanno marka iyo baraawe iyo kismaayo inaan aadno in loo baahan yahay geesta kalena dawladdana cadaalad inay ku dhaqanto looga baahan yahay xasaasiyadana waxa keenay iyo xasaradan inaan markaysa taariikhda markaan soo akhrino dawladdana markaysa xaqeeda aan siino dadka deegaankana xaqooda aan siino halkana markaas aan sheegno marka ugu horeysa dhulkaasi bonkay la leeyahay waa dhul Soomaalida oo dhan ay taqaano baydhabo hadii la yiraado iyo bonkay ma kala dhacaan waxaa ku yaalay oo laga furay dawladnimada marka la gaaray saddex xarumood oo kala duwan way kala horeeyeen xarun waxaa la dhigi jiray dhalinta kacaanka yacni dawladdii siyaad barre markay timaaday dhalin kacaan baa la sameeyey ciyaal kuleejkii kacaanka ceel jaale waa laga furay waxaa laga furay lafoole waxaa laga furay bonkay baydhabo waxaana waardiyeynaya asluub dhaqan celin ahaan loogu talagalay caruurta caruur generaallo ay dhaleen baa dhiganayay oo agoon laga dhigi jiray dad maanta madaxweyneyaal ah brofesaro ah duqoobay baa meesha ka soo baxay mayna laguma hadli jirin xitaa xerada gudaheeda kacaanka markuu dhashay marka kacaankii inta uusan dhalanin
dhulka beer buu ahaa dad baa iska lahaa waxaa iska lahaa dadka hadda meesha degan ayaa iska lahaa beertan hadda markaysay saldhiga laga dhigaayana nin la yiraahdo xasan jibriil cali shacbaan ayaa dawladdii siiyey in qaranka soomaaliyeed loogu adeego oo talyaanigana ilaa iyo itaaliya ka soo shaqeeyey ilaa iyo dagaalkii abisiiniya soo galay oo la yaqaano caan ah haddaba saddexdan beerood dhulkan kacaanka dawladdii markay timaaday caruuraa lagu xareynaa la yidhi waa lala fadhiistay dadka deegaanka dawladda iyadoo wax walba qasab ay kula wareegi karto haddana waa lala fadhiistay waxaa lagu yidhi hormoodna waa ka noqonaysaan waxaana u baahannahay qaranka soomaaliyeed in loogu adeego dastuur baa jiray 1969-kii dawladdii timaaday hantidii loo baahdo dan guud inay la wareegi karto ugu badnaan 20 sanana loogu shaqaynayo shacabka sida beerta afgooye ku taalla ka mid ahaa oo asluubta ay leedahay mashruucyo fara badan oo sidaasa dawladda ay la wareegtay dastuurkeedana qodob ayaa qoraya sidaasi kadib dawladdii waa la dejiyey haddana fidintii beeraha timaaday isla deegaankaasi dhul baa looga baahday dawladdu dadkaasay kala dhiilgaraysay fidintii beeraha sarooyin baa laga dhisay ama saro waxaa macnihi laga shaqaalaysiiyey dadka deegaanka waa kuu sheegi doonaa magacyadooda markii ugu dambeysay waxaa loo baahday xerada tijaabada mashruucii la dhihi jiray pipe project soomaali aan ka shaqayn aan jirin oo faysal cali waraabe xataa uu ka shaqayn jiray oo hadda somalilan xisbiyada u cid yacnii guddoomiye ka ah xisbigaasi pipe project maraykan baa mashruucaasi watay dowladda soomaaliya la galay makiinada la dhihi jiray oo macnihii kuwii onodka ay yaalleen si la mid ah warmaxan beertii ahayd sidoo kale afgooye waxaasoo dhan hal mashruucuu ahaa oo dhulkan beeraha loogu danaynayay si soomaalida beeraha loo baro ay wax u soo saartaan kadibna waxaa loo baahday macnihi tijaabada tijaabadan ma arkaysee niman caddaan oo australiana niman maraykan ah kulli way ka howlgeli jireen nimay dhahaan marka beertan hadda la isku haystaan aadaya aniga meel kale ma aadaayo xasan jibriil cali shacbaan oo deegaanka boonka ay ka soo jeeda ayaa dhiibay dawladdii siyaad baragacanta u geliyey oo yidhi hormoodna waa inaan ka noqonnaa kana shaqaynaa qaranka loogu danaya hadhowdiina waxayna waan leennaa dawladdii way ka shaqo gashay meeshaasi mootooyin baa lagu imaan jiray 18 gobol sool senaag bari meel walba waxaa ka shaqo galay nin la yiraahdo hiraab oo abgaal ah waxaa ka shaqo galay aadan vekiyo oo murusado u dhashay waxaa ka shaqo galay soomaali kasta way taqaanaa yacni baydhabo hadday caan tahay boonkaay iyadana waa caan meelna dhalintii kacaanka lagu xareeyey meelna fidintii beerahay ahayd meelna tijaabaday ahayd waa soomaaliya 18 gobol uma kala maqnayn haddaba dadkii markaasi loo kala qaybiyey ee ka shaqaynaya waxaa ka mid ahaa sida maarkaysee nin la yidhaahdo tijaabada cali maxamed xasan ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa fidinta beeraha ibraahim xasan jibriil oo loo yaqaana qaylo quute oo haddaba garaash kuleh magaalada baydhabo sidaan qiyaasaayo ayaa maarkaysee hormowd ka ahaa deegaankana waa laga shaqaalaysiiyey tijaabada beeraha waxaa ka shaqaynayay faysal cali waraabe hiraabaa ka shaqaynayay aadan vekiya ka shaqaynayay cagafyada waxaa ka shaqaynayay maxamed xasan cilmi oo dadka deegaanka ah waxaa ka shaqaynayay macalin cali hilowle waxaa ka shaqaynayay dad fara badan oo deegaanka ah qaarkood hadda dhinteen qaarkoodna ay nool yihiin haddaba deegaankan dawladdii markii ay dhacday dadkii deegaanka gacantay ku dhigeen hay-adaha yimaaday iyo maraykankii iyo australiyaankii iyo macnihii xarumihii dibaa loo yagleelay tii agoontana caruurta waa la dejiyey laakiin dadka deegaanka waa laga shaqaalaysiiyey iyagaa hormowd ahaa fidinta beeraha lama yegleelin laakiin tijaabadii waa la yegleelay maarkaysee agoonta ceelka maarkays unisoma qoday dadkii deegaanka loo dhiibay iyagaa waday deetana world visiona timaaday
نين ايدهان محمد حسن جبريل يا امين نيم ايدهان او ديغان كا ايا معني مدح كا اها هاوش السيداس يكو سعوتي او قدام باينتي مرك وحي سوور ايقا تبا هادا وحاوي حرومي وي بابين بير بين نغدين دادكي ديغان كا معني وي بيرتين لول كودا ماشان هادا لا اسكو حيست مركو واشان كيلومتر اما افر كيلومتر او اسكو وريك اه او دولد اي او قويسي او معني اي ربطو ان مشاريع قران كا ميلان لغو هرمارين ايو او دون او اه دمان انت وبيادة دكتا او لربو ان صلديقية واوين لغا سمايو كاسو قران كان دون او فرصد وين اه هادا با هادي اللو بعد مدح وين اه ميلان وحو الله فريستي دادكي ديغان كا دادكا سوچي دا لبا جير لكن دادكا او الله فريسان ايو او فيرمدو او كا قاتي او لا شيكايستاي دادكا ديغانكا داد لبشاي اما كاميد اه ايا فيرمدا سيي الان دولد انتاي باحدو لول اسكما قادان كرتو دولد دي سياد برو او كعان اه ايا لول كان انتاي تماداي لواستايساي دادكا ان اي لولكا ليين او قرتاي هدو دينا لو علين دونا او قرتاي حتى معني ماش كشقالي سيسي هرموت اي كاهايين ديغانك ايغو غعانتا كو هايي هدي الدولد دي اي بحضينا وحو دا غعانتا اي كو قبصدين For that instance دولد دي سياد برمرا ايس قبصدين باجرتي بيرهاسي قيب كميدا دادكا اسكالي دولد او حوق بدن غمونا ايو فلاري كو داقال لمن كدبنا وحي دولد كو قصبناتي اني لفريستو